bismillaahi raxmaani iraxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka culus ee ka socda magaalada laascanood o weji kala yeeshay taliska ciidanka somalilan oo sheegay inay gacanta ku dhigayaan garaadada iyo sidoo kale taliyyaasha hogaaminaya ciidanka s c iyo kaatumah ee dagaalka kaga jira magaalada laascanood gurmadyo culus oo soo gaaraya magaalada iyo puntland oo sheegtay in ciidanka somalilan ay iskaga baxeen tukanraq ayna la wareegeyso maanta gacan ku hayntiisa madaxweyne ismaaciil cumar giele xasan sheekh maxamuud iyo muuse biixi cabdi oo taleefanka si deg dega ugu hadlay labo arimood ayaa miiska la soo saaray waana lagu kala tegay kulankaas xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada s c na waxa ay mooshin geenayaan fadhiga baarlamaanka soomaaliya dood adag oo arintaasi ku saabsanna waa taagantahay intaa daawateen oo qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhamaystiran falowgare oo sheergaraa bejeka la wadaag saaxiibada muuqaalkana aragtidaada qeybta hoose iyo xogihii ugu dambeeyey adigu aad heshay halkan ugu daabac saaxiibada kale aana ku bilowne dagaal culus ayaa maalintii saddexaad maalintii labaad waxauu ka socda magaalada laascaanood ee gobolka sool iyadoo weliba taliska ciidanka somalilan ay maantay natiijo kale sheegeen inay kasoo saarayaan howlgalkoodan militaria kadib markii xukuumada somalilan ay sheegtay in ciidankeeda la daandaansaday laguna weeraray fariisinka ay ku leeyihiin duleedka magaalada ayaa waxaa bilowday weerar culus oo magaalada ay ku qaadeen ciidamada somalilan sida ay sheegeen qaar kamida garaadada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan waxaana jira weerar madaafiica oo lagu qaaday guriga ay magaalada ka deganaayeen garad jaamac iyo sidoo kale xubno kale kuwaas oo ay ku tohomayeen guriga balse waxa uu ahaa goob ay xilligaasi ka maqnaayeen islamarkaana ay madaafiic ku garaaceen ciidamada somalilan waxaa xogaha laga helayo magaalada ay tilmaamayeen in ay jiraan hubiyaal iyo sidoo kale hubka culus oo magaalada ay ku garaacayeen ciidanka somalilan iyadoo weliba barakaca ka socda uu laba jibaarmay oo dadku ay bilaabeen inay ka baxsadaan madaafiicda ka socota magaaladaase nasiib darrada laascaanood ku dhacday ayaa ah mid si weyn looga dareemayo guud ahaan gobolka iyo guud ahaan soomaaliya iyadoo weliba ay jiraan gurmadyo kala duwan oo soo gaaraya magaalada sida ciidan ka imaanaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka soc waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo culus oo gudaha magaalada ka socda islamarkaana ay sameynayaan ciidanka s c ee kusugan laascanood kuwaasoo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ugu magacdareen is-difaacidda ee ay doonayaan inay ciidanka somalilan iskaga caabiyaan tirada ciidamada somalilan ayaa dhinaca kale sii kordhaysa waxaana jira in cutubiyo cusub ay xalay ka ruqaansadeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada dariska laha laascanood kadib amar guud oo ka soo baxay madaxweynaha somalilan oo lagu amray taliska ciidanka in maanta ay gacanta kusoo dhigaan dhammaan cid walba oo dhaqdhaqaaqa colaada ka dambaysa islamarkaana ay ka mid yihiin taliyyaasha saraakiisha ka goosatay taliyyaashan ahaa ee ciidanka somalilan ee ku biiray dhinacaasi khatuma iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo isimada dhaqanka iyo garaadada loo arko inay ka dambeeyaan dagaalkan si maxkamadda loo soo taago sidoo kalena waxaa madaxweyne muuse uu amar ku bixiyey in guud ahaanba lasoo gabangebeeyadha dhaqaaqyada in la xiro il walbo oo gurmad u ka imaan karo islamarkaana ciidanku magaalada ay gudoomiyaan waxaana arintaasi kasoo horjeeda dadka deegaanka oo difaacyo ka sameystay meelo ka baxsan magaalada iyagoo weliba dagaalka adag kaga jira meelo ka tirsan duleedka magaalada sida aynoo xaqiijiyeen ila deegaanka waxaan la maqlayaa madaafiic culus oo ka dhacaysa magaalada laascanood ee gobolka sool islamarkaana a duqeymo taliska ciidanka somalilan ayo subaxnimadii hore waxa ay wararku sheegeen islamarkaana aan kasoo xiginay in ay madaafiic la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dadka ay ku dareen liiska argagixisada oo uu ka mid yahay garaadka guud ee beesha degta magaaladaasi garaad jaamaca oo ay sheegeen in ay duqeeyean gurigiisa balse xogaha la helayo ayaa sheegaya in gareedku uuna ku sugnaan goobta la duqeeyey dhinaca kalena dadaal iyo gurmad xooggan ayaa ka socda deganada puntland waxaanaah dhinaca taliska ciidanka puntland ee aagasol ay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada tukaraq kadib markii ciidamada somalilan sida ay sheegen ay saaka u ruqaansadeen dhanka laascaanood ciidan dadka deegaanka oo puntland horay ay u hubeysay islamarkaana ugu biiray ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidan kale oo ka tegay degaanada hoostaga magaalada garawe ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin la wareegitaanka magaalada tukaraq oo sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey ay maamulayeen ciidanka somalilan wararka la helayo ayaa intaasi kusii daraya in ciidanka somalilan qayb ka mid ah ay ubaxday dhinaca tuka waa dhinaca ay u baxday magaalada laasacnood halka ciidan kale oo gurmadana ay uga yimaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka sool oo cusleeyey ciidanka weli ku harsan magaalada tukaraq waana mid ay beeniyeen taliyyaasha ciidanka somalilan ee aaga sool iyagoo sheegay in tukaraq ay tahay saldhig difaaco weyn oo aynan maanta sinaba uga baxaynin dhinaca kalena madaxweyneyaasha soomaaliya iyo sidoo kale jabuuti iyo madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa teleefonka ku wada hadlay subaxnimadii hore sida xoguha ay tilmaamayaan ilaaha xalay waxa wadahadlayay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamud iyo madaxweyneha jamhuuriyada jabuuti ismaaciil cumar geele oo ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa colaada ka jirta laas canood madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa miiska soo saaray dhowr arrimood oo dhammaantood loo waayey su-aalahoodana laga jawaabi waayey kuwaas oo uu keenay kulanka saddexda hogaamiye a yeeshaan waxau madaxweyne muuse biixi cabdi uu sheegay in uu u baahan yahay in magaalada laascanood laga saaro dhammaan dadka hubeysan ee uu sheegay inay kusoo duuleen oo ay ka mid yihiin garaadada belaha dega gobolka iyo sidoo kale in dowlada federaalku ay caddayso in duulaanka lagu qaaday laas canood uu yahay mid ay ka dambeeyaan shaqsiyaad ka tirsan puntland koox argagixisaan ay u aqoonsato dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira aagaase balse arintaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ku gacan sayray inkastoo madaxweynaha jabuuti uu dalbaday in wadahadalka lasii wado islamarkaana xal lagu bedelo xiisada colaadeed ee ka jirta magaalada laascanood ee gobolka sool madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa horey loogu aqoonsaday inuu yahay ergega nabadeynta ee magaalada laascanood iyo guud ahaan gobolada a c c si uu somalilan ugu sii biiriyana waa midda loo xilsaaray isla markaana uu taageerada kaga helay xogeeyaha golaha fulinta ee urgoboleedka bariga afrika ee gaad warkeena gabayaho kaasoo lagu wargeliyey in uu taageero qorshaha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo sidoo kale madaxweyne muuse biixi cabdi xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in kulanku u hakad galay kadib markii laisku fahami waayey sharuudaha ka yimid dhinaca somalilan kuwaasoo ay adkaatay in uu fuliyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ama uu ballan qaado madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne muuse biixi cabdi ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay taleefan ama qaab kale ay uga wada hadlaan xiisad deegaanadani ka jirta sc iyadoo weliba arrintaasi uu isku xirkeeda hayey islamarkaana uu dhexdhexaadin ka ahaa madaxweyneha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar gelle madaxweyne gelle ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in uu dhowr jeero teleefonka kula hadlay qaar ka mid aisimada balse wa ay ku gacan sayreen arrinkas dhinaca kalena xildhibaanada ka tirsan golayaasha baarlamaanka soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada a c c ayaa wadaa mooshin ay doonayaan in ay ka gudbiyaan somalilan iyo dagaalka ay ka wada deganada gobolada s c gaar ahaan magaalada laascanood xildhibaanadan ayaa doonaya in lagu daro liiska kooxaha argagixisada somalilan islamarkaana la soo jeediyo in waxaa ka dhacay magaalada laascanood ay ahayeen weeraro argagixiso oo ay ku hoobteen dad soomaaliyeed una baahan in si deg dega looga fal celiyo

hawlgalka ka socda laascanood islamarkaana loo aqoonsado in magaaladaas ay kusoo duushay argagixiso hubaysan oo micnaheedu yahay in ciidamada somalilan ay kusoo duuleen magaalada isla markaana ay weerar kusoo qaadeen xildhibaanadan arrimaha ay ku xuseen waraaqdooda waxaa ka mid a in xukuumada somalilan ay weerartay magaalada in sidoo kale gobolada sc ay geedi ku yihiin oo duulaan ay ku yihiin shabaab hubeysan taasoo muujinaysa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac waxana kusoo biyo shubayaan eedeymahooda oo ka kooban toban qodob in shxiriir uu ka dhexeeya shabaab daacish iyo sidoo kale somalilan sida daraadeedna loo aqoonsado weerar argagixiso wixii ka dhacay laascaanood ee ilaa maanta socda inkastooo xildhibaano badan ay aragtidaasi kasoo horjeedaan oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan hirgalaynin gudahaan daawada intaa waxaa ku dhan warkao kaaga maana dhambaalka horarka daawade falo gare o sheer gare muuqaalkan la wadaag saaxiibada qeybtahoosan aragtida da noogu reeba nabadgeliyo